waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا ونكسن إذا الكين باقيارتا نداون ساي ميل كستوها الدنيا كجوكتان با كنا سودوا هذا وركا الصومالي channel أو مركز كجي معنا يا استوديوها تلفزيون كلها مقالة نيروبي دلكا كينيا قد بدأ هذا وركا كداون دونتانا وحاكم ذا وفود كلا دوان أو كقيب جلسة أسكا الله ونحرسته وجاس عبد الرحمن وجاس خليف وجاس روبليا أيها جارية مقالة بلدوين حرون تاجول كهيران مدحوينها بونتلان عبدولي محمد علي جاس يا صاحري كلنا لوجو تلاقي الحساب تنكا حكومة ديسا ومعلمه لصور دافع بكسرونية مقالة جروية حرون تمام الكابونتلان gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu gaaray magaaladaasi si markaasi uu la wareego xilka oo loo magacaabay dhawaan qaar ka tirsan qurba joogta ka soo jeeda magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay agab deeq gaarsiiyeen xafiiska telefishinka caalamiga Somali Channel ku leeyahay magaaladaasi qaar ka tirsan مسؤولين سياسيين تيدوب كعدقن كأي كتعسي جريد كتمد الله ونحرسته وجاس عبد الرحمن وجاس خليف وجاس روبليا وشلي كوجيريو دي مقالة بلدوين ويلير أو فرسمية قانا دادي سماعي تاي صدحية طبعا سنة شر أيا مقالة جروية حرونتا مامولكا بونتلان وحاو كوسو بندقي أجاب السوق شر الديارة إيو جواري عصرية أو السوق هندسي سلامر كانوا وسكلي فرسمة دولا حفلة اللغو فورية لبا دوكسي أو متانا أيا وحا لغو قبتي مقالة نيروبي حرونتا دالكا كينيا qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeena marka hore see qadar yar oo idha وفود kala gadisan oo ka qayb galaysa aaska ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Roble ayaa gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ugaaska ayaa Allah u naxariistay maalin ka hor waxa uu si kedis ugu geeriyooday magaaladaasi faahfaahinna murtaasi ku saabsan waxa Beledweyne nooga soo diray wariyaha Somali Channel Bashiir Cabdullaahi Usmaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa soo gaaray intii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya oo ay wehliyeen wasiir dowlaha madaxtooyada wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka Soomaaliya wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odwa waxaana dhamaantood ay ugu tacsiiyeen qoyskii iyo eheladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay وقت عبد الرحمن وقاس خليف وقاس روبلة وكوجي رياضة مقالة بلدوينة. ما أنت واحد يشكون مذي تعسير ذي ولالكن وقاس عبد الرحمن وقاس خليف وقاس روبلة. إلهي هؤلاء حريستو صبر إيماننا الله نقصيه صومالي وقلنا إلهي صبر إيماننا كسيه. الذي قرابذي حكتذنا إلهي سب ضب صبر إيمان الله وقصيه. وحنا كان كتعسير إن جيدي لحظة تلاقي كتب من واس عبد الرحمن واس خليف واس روبلة أنا كصاحب قارن هاي سيو قارن سيجور قبني إلهي سبحانه وتعالى والرحمة قارهان بهذا أو كجريو ذي إيو قويس كيسة أوبد كيسة وقتعسيرنا إنا لله وإنا إليه راجعون غيره وحق كل نفس كتاب الموت وقتي والله أو أمن اسكجرنا يفوق معنا ذلك كيسة أو كجري إياه sida Soomaalinimada iyo waliba walaaltinimada ugu shaqeynay waliba tan uga Soomaalida oo hay'ad leeyahay marka waxaan leenahay
tacsiyadaas halkaasaan ugu nimaday inaan u tacsiyeyno walaalkeenna qaaliga ah ee marxuumka geeriyooday ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo annagana sabr iyo mar allah naga siiyo waxaan safar dheer u soo galnay in aad qaalin oogu ah saaxiibkeena ah ugaas Soomaaliyeed u ahaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa reer Hiiraan iyo Soomaalida inteeda kaleba in ilaahay sabarka siiyo gaar ahaan eheladii iyo carruurtii uu ka tagay. ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwa waxaana uu dhankiisa u tacsiyeeyay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. ilaahay waxaan baryaynaa inuu ku dhaho iyo barafle iyo u fidiyo janna qabrigana weli garooda min riyaadil janna qabrigiisa u waasiciyo siduu sheegay siduu hadda u baahan yahay waa duco marka waa ka dambeeya waxaan rabaa inaan ku wargeliyo waqtigii shalay yimid oo wasiirka arrimaha hogaaminayay iyo waqtigii maanta yimid oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka koobnay odayaasha dhaqanka iyo wasiiro iyo xildhibaano waxaan matalaynay oo nasoo diray madaxweynihii jamhuuriyadda ra-iisul wasaarihii ra-iisul baarlamaankii xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo runtii dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashooda qaar ay rasiiska ila soo hadleen igana codsadeen inaan tacsiyiina soo gaarsiiyo halkaan waxaa rabaa si gaar inaan uga sheego madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Cabdikariim Guuleed oo isoo faray inaan fariintaas idin soo gaarsiiyo labadooduba waxaan isleeyahay madaxweyne Shariif Xasan iyo madaxweyne Gaasir waa iga soo gaari waayeen laakiin tacsidaas ilaa madaxay idin soo diri doonaan waxaan kaloo rabaa waxaan wakiil uga nahay dowladda Soomaaliyeed inaan tacsidaas idin soo gaarsiin waa qadar ilaahay oo dhacday ugaaskiina in la cafiyo maaragtay loona duceeyo haddii ilaahay Sheekh Cabdullaahi Cusmaan telefishinka caalamiga Soomaali Channel Beledweyne. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray shirka isla xisaabtanka xukuumaddiisa oo maalmahanba ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka sida warbixintan noogu soo diray wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama Garowe Jaamac Dibrani. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu soo xiray shirkii 3 cisho socday ee iskula xisaabtamaysay xukuumadda Puntland madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbad uu jeediyay xiritaankii shirka waxa uu ku sheegay ujeedkaas kulanku inuu yahay inay isla xisaabtamaan si ay u ogaadaan qorshayaashii u yaalay sanadkii 2015 wixii uga qabsoomay iyo waliba qorshayaasha soo socda ee u qorshaysan xukuumaddiisa ujeedadu waxay ahayd in dadka loo warramo inaan u warramo shacabka reer Puntland in loo sheego xukuumadoodu waxay ugu maqnay waxay qabatay iyo waxa uu ajandaheedu yahay sanadka soo socda 2016 waa xisaabtankii iyo muuqashadii shacabka iyo dadweynaha accountability and transparency ee ay xukuumaddu ballan qaaday ujeedo ay ahayd in laga dhabeeyo oo haddaanu ballan qaadnay iyadaas runtii shacbiga iyo dowladdiisu aan wax u dhexeeya aysan jirin loona sheego waxqabadka dowladda wixii dhaliilo ay leedahay oo iyana ka muuqatay isla xisaabtanka iyo hadafkeenna mar walba inaan la socodsiino ujeedooyinkeenna iyo waxa aanu hiigsanayno iyo waxa aanu rabno inaanu qabanno wasiirada iyo saraakiisha kala duwan ee dawladda ka tirsan ayaa muddadii 3 cisho ee uu socday kulanku waxa ay madaxweynaha ka akhriyeen qorshayaashooda waxaana jiray su'aalo la weydiinayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbadiisa qayb kamid ah ayuu kaga hadlay ujeedka shirkana inuu yahay si wax loo sii dardargeliyo oo wixii sax ah aan qabanana wala ku amaanaya haddii aan waajibaadkeena gudo weynana dabcan waana ku dhaliilaya marka dhaliisha runta oo wax qabad la'aanta haddii ay jirto waxaan loo kaga baahay inaan qaadano oo aan markaasi wixii loo baahnaa isbeddelkii loo baahnaa aanu sameynayna la ka rabaa waxaan kalsooni ku qabaa in shacbiga reer Puntland ay sameyn karaan qiimayntii sax ahayd markay helaan macluumaadkii sax ah waxaa markhaatiba doontaa in sanadka 2015 oo ahaa sanad horumar dhab ah ay gaartay Puntland ismahadin mayna marka laakiin dhabarka ayaan iska dharbaaxayna haddii canaantu badatana macnaheedu maaha wax qabad la'aan haddii canaantu qabato waxaa weeye faraska waxaa jadalka lagu dhuftaa halka sii badi marka jadal badan baa dhici doona orodkuna waa badan doona insha Allah haddii la waxaa layna ka rabaa
inaan si daacadnimo ah si hagar la'aan ah aan ugu adeegno shacbiga reer Puntland. waa markii labaad ee shir noocan oo kale ah uu Puntland ka dhaco tan iyo intii ay xilka haysay dawladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jaamacadda Baraani Somali Channel Garowe. qaar ka tirsan qurba joogta ka soo jeeda degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay agab deeqa gaarsiiyeen xafiiska telefishinka caalamiga Somali Channel uu ku leeyahay magaaladaasi. qurba joogta qaarkood oo la hadlay Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen in agabka ay uga jeedaan sidii ay ku dhiirigelin lahaayeen horumarinta warbaahinta iyagoona ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa warbaahinta. cali dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu nooga soo diray Buuhoodle. qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ayaa qalab warbaahineed guddoonsiisay xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle waxaana uu halkaasi ka hadlay wariye cali dhagjar oo madaxweynaha qalabkaasi warbaahinta la soo gaarsiiyay. dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisatar Umar Diiriye oo qalabkaasi guddoonsiiyay wariye cali dhagjar. koobaad January sanada 2016 fogaan waxa deeq ku wareejiyay xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle aqoonyahan qurbajoog Cabdisatar Umar Diiriye oo ka mid ah Australia gaar ahaan magaalada oo hadda soo gaarsiiyay deeqdan waa ninkii ugu horeeyay qurbajoog oo deeq soo gaarsiiya warbaahinta gobolka Cayn waa ka guddoonay aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa waxa lana qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay iyo guud ahaan gobolka Caynba war ku dayda ninkan oo kale oo sidaas warbaahinta u keena deeqaha iyo kaamiradaha u baahan yihiin aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa kalmadiisana ku soo dhaweenayaa. waad mahadsantahay. sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan maxaan ku dhahdaa warbaahinta aniga oo ula niyeystay oo balamo badanna ay iska jireen ogna baahida meesha taalla ilaahayna ii waafajiyay oo aan arrinta iyada iska yar xil saaray xilkiina ilaahay ii soo fududeeyay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan macnaha aan hawsha iyada aan ka qayb qaato nin kasta oo maxaan ku dhahdaa dee wanaageeda waxaanan cali farayaa oo fariin iga ah qalabkan iyada technology-ga ee lagu wareejiyay cali inuu u isticmaalo wax allaale wixii maslaxa bayna naas ah aan loo isticmaali karin uu barahibid ka yahay xaraam ka yahay in loo isticmaalo waxyaalaha aan wanaaga ahayn taasna cali baan waxaan ballan qaadayaa sida uu sheegay Cabdisatar inaan kaga shaqeeyo horumarka igu wareej kaamiradiina wataas inaan kaga shaqeeyo horumarka waa camera video waad artaan camera video weeyaan marka waa ka gudbay Cabdisatar inaad arkay aad noostahay. aad ayuu mahadsan yahay cali dhagjar warbixintaasi nooga soo diray Buuhoodle. kul dhow daawadayaal waxaad daawan doontaan haddii eebba idmo wiil yar oo 13 jir ah oo magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland ku soo bandhigay agab isagu uu hindisay isla markaana uu farsameeyay kaasoo isugu jira diyaarado iyo gaadiid casri ah. marka hore see Burco gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo dhawaan loo magacaabay xilka ayaa waxa uu gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. gudoomiyaha cusub waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka iyo sidoo kale dadweyne sida warbixinta noogu soo diray wariyaha iyaga magaalada Burco Maxamed Saciid Gaaxnug. waxaa degmada Qoyta ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Togdheer loo soo magacaabay oo lagu magacaabo Maxamed Ibrahim Aadan Qabo iyadoo maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ay halkaasi ku soo dhaweeyeen kadib markii ay soo gaareen degmada Qoyta ayaa waxay warbaahinta kula hadleen mas'uuliyiintii soo dhaweynaysay meel ka mid ah degmada Qoyta. gudoomiye halkan waxa kuugu diyaara dadweynihii Burco oo kula ku soo dhawow gobolka Togdheer waxay dadweyne reer Burco ku leeyihiin waxaanu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku igmaday inaanu kula qaybsanaa baanu diyaar u nahay leeyihiin waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin waanu kula shaqaynaynaa waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hawl kasta oo ku timaada dacalkaagaad naga eegaysaa waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin sidaanu maanta hawsha aanu kugu soo bannaan baxnay si toban jibaarkeeda ayaanu hawshaada aad qabato diyaar u nahay mar walba waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hadday yihiin cuqaasha hadday yihiin dhalinyarada hadday yihiin haweenka hadday yihiin saraakiisha kala duwan hadday yihiin golaha deegaanka iyo maayirkooda dhammaan ayagoo isku duuban ayay waxay diyaar u yihiin wada shaqayntaada dadweynaha reer Burco
waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida qiimaha leh aa u soo dhowayseen ee noola soo dhowayseen ee noola sharafteen guddoomiyaheenna cusub maxamed ibraahim guddoomiye ku soo dhowow halkani waa gurigaagii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada burco gobolkii togdheer oo ku heelan waxaan leenahay gamco furan iyo qalbi waxaan ku soo dhowow annana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doonno habeen garbahaagana taagnaan doonno haddaannu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkiiba aad iyo aad baanay sharaf noogu tahay maanta inaad gobolka togdheer badhasaab ka noqoto waana ku soo dhowaynaynaa dadweynihii reer burco maamul iyo gobol guddoomiye soo dhowow mar labaad soo dhowow mar saddexaad soo dhowow waanu kula shaqaynaynaa ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka togdheer loo soo magacaabay mudane maxamed ibraahim aadan qabo waxaana hadalladiisii ka mid ah waxa weeyaan gobolka togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa ee garashada lahaa ee soo dhowaynta lahaa ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa markaan arko soo dhowayntayda maanta aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadqabaya haddaad tihiin gobolka togdheer iyo magaalada burcaba waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa soo dhowayntooda iyo dadka ku nooloon aqoon badan u leeyahay dadka qaar baa igu lahaa marka soo baxayo warde anu deegaan baanahay baan kuulo reer burcaan ahay maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Burco qaar ka tirsan siyaasiyiinta mas'uuliyiinta ee duubabka dhaqanka gobolka Bari ayaa ka tacsiyay geerida kadiska ahayd ee ku timid Allah u naxariiste ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida uu mar kale ku soo waramay Jaamac Dabrani siyaasiyiinta aqoon-yahanada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa ay si weyn uga tacsiiyeen geeridii Allah u naxariistay ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif oo ku geeriyooday Beledweyne siyaasiyiinta iyo waxgaradku waxa ay sheegeen inay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaan geerida ku timi ugaaska geeridii naxdinta lahayd oo naga soo gaadhay Beledweyne oo uu ku geeriyooday ilaahay ha u naxariistee doctor ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Rooble oo geeri lama filaan ah ay ku timi isagoo halkaas hawl muhiim ah ummadda Soomaaliyeed u haya shir gudoominaya ee goobta fadhiya nabadayn ka shaqaynaya wixii uu u idmanaa isaga iyo aabihiis iyo awoowihiis iyo soo jireenka jilibkaas oo dhan oo ahayd nabadda in laga shaqeeyo ummadda in la isku hayo isagoo ka shaqaynaya ayuu halkaas xanuun ku soo booday halkaasuna ku geeriyooday xanuunka kadib isla maalintaasba magaca beesha Axmed Harti waxaanu u tacsiyeenaynaa qoyskii uu ka geeriyooday ugaasku waxaanu u tacsiyeenaynaa beeshii uu ka geeriyooday ugaasku waxaanu u tacsiyeenaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaahay ha u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay umba baaqi ahaanaya waxa dushiisa jooga oo dhan way dhamaanayaan guudka jooga waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Rooble oo Soomaali magac iyo maamuus weyn ku lahaa wanaag iyo isu keenid iyo ururin ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayay markii ay ku timin tacsidu ama geeriduna uu ka shaqeynayay shir nabadayn ah beelo walaalo ah iyo maamul iyo dawladnimo ka shaqeynayay wuxuu ahaa isaga iyo aabihiisba isin ku caana gobolada dhexe iyo Soomaali oo dhan nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya annagoo ku hadlayna magaca ummadda Soomaaliyeed kan Puntland gaar ahaan iyo beesha goobtan fadhida ee beesha Axmed Harti waxaan tacsi uga tacsiyeenaynaa ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta lahayd ee shalay bisha 3 ku timi Allah u naxariistee ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Rooble waxa weeye waxa guudka dunida saaran oo dhan way tagayaan tacsidaas weyn ayaanu haddaanu beeshaas nahay iyo haddaan reer Puntland nahay
iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiimeynaa ugaaska Soomaali ka dhintay gaar ahaan beesha Xawaadle oo runtii xiriir fiican naga dhaxeeyo hadday noqon lahayd ismad aabihiis ugaas Khaliif ugaas Rooble iyo ugaas Yaasiin ugaas Cabdiraxmaan ugaas Xasan iyo labada ugaas ee hadda midna dhintay midna joogo ugaas Xasan ugaas Yaasiin iyo ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif waxa ka dhaxeeyay xiriir qoto dheer oo qarnigii 19 awalkiisii ka soo bilaabmay barasho ay isku barteen magaalada Muqdisho xilligii gumaysiga runtii waxa weeye tacsiid tiiraanyada ayaanu ka diraynaa halka kullu nafsi daa'iqatul mawt sida odayaashu sheegeen annagoo ka wakiila runtii shacabka reer Puntland iyo mid Soomaaliyeed labadaba iyo kan beesha Axmed Harti runtii ugaaska ay magac fiican iyo xiriir fiican ka dhaxeeyay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskii uu ka geeriyooday Ilaahayna samiriyaan ha ka siiyo beeshii uu ka geeriyooday Xawaadle iyo beelaha Soomaaliyeed oo hawshooda ku jiray kii la jeclaa iyo kii wanaagsan mid kasta waa dhibanaya annagoo waliba wakiilka runtii ugaaskii maanta laga maqan yahay waxaan soo faray in beeshii iyo reerkii iyo qoyskii laga gaarsiiyo runtii tacsi waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto waxaan u tacsiideynaa ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Rooble oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhintay aanu leenahay Ilaahay samir yeeman ka sii gaar ahaan guriga uu ka dhashay oo Xawaadle aan u si gaar ugu tacsiideynayno anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Puntland gaar ahaan Axmed Harti gaar ahaan beesha Dishish waxaan leenahay Soomaali in badan buu u soo shaqeeyay usay ragal Madiina maantana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii macaaneed ka abaalmariyo meel kasto ummadda reer Puntland joogtona geeridaan xidinta leh way ka tacsiideynayaan iyagoo walaalkoodii xabiibka oo ahaa ee maslaxadda ku dhintay ee aad iyo aad ugu tacsiideynayaan gaar ahaan waxa weeye beesha halka tacsida ka diraysa ee beesha Dishiishe waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii uu ka geeriyooday ugaasku runtii ugaas Soomaaliyeed buu ahaa runtii maanta halka waxaan ugu helin lahaa ugaaskii beesha Dishiishe oo isagoo ku maqan safar shaqo runtii maanta waxa weeye isagoo noo wakiishay tacsidan insha Allah inaanu ka gudbino waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Soomaali waxa weeye ugaasku wayna ka wada baxay kullu nafsin daa'iqatul mawt inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif oo kamid ah salaadiinta caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday shalayto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Jaamac Debraani Somali Channel Garowe shir jaraa'id oo ay rafidiyanada ugu qabatay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaaya iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Qadra Bashiir Cali oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah wasaaraddaasi iyo akadeemiga goboleedka horumarinta afka Soomaaliga ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar garow xooggan u galeen sidii loo xusi lahaa maalinta qorista farta Soomaaliga oo nagu soo foodle wasiiradda ayaa waxa ay tilmaamtay in munaasabadda lagu xusayo qorista farta Soomaaliga in laga xusi doono guud ahaan gobolada dalka oo dhan lagana wada qayb qaadan doono in aan isu diyaarinayno sanad guurada dabaaldega maalinta af Soomaaliga hirgelinta qoraalka af Soomaaliga iyo maalinta ugu horeysay oo qoraal af Soomaali oo ka soo baxo wadankeena 43 sano ka hor oo af Soomaali ku qoran marka anagoo fiirinayna maxay aad muhiimadda luqadeena ee inoo leedahay iyo raacayna dekreetahii madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamed oo inoo soo saaray oo ka hadlayay hirgelinta af Soomaaliga xafiisyada dawladda oo dhan maanta waxaan rabnaa meeshan idinkugu bishaareyno inaan annaga wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda warfaafinta iyo bulshada rayidka kulligeen aan isku wada duubanahay aan maxay ahayd diyaar u nahay inaan wacyigelin iyo warfaafin ku suubino muhiimadda luqadda afka Soomaaliga oo inoo leeyahay si aan iskoolada maxay jaamacadaha xafiisyada dawladda iyo meel kasto afkeena looga hirgeliyo annagoo eegayna muhiimaddaas inoo tahay ma aha muhiimad oo xamar kaliya ku kooban waa gobolada oo wadanka oo dhan Maxamed Muuse Maxamed Somali Channel Muqdisho
wiil yar oo ay da-diisu tahay 13 sano jir ayaa waxa uu magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ku soo bandhigay agab uu hindisay isla markaana uu isagu farsameeyay kaasoo isugu jira diyaarado iyo gawaari casri ah. bandhiga oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Puntland ayaa waxa ka qayb galay oo goobjoog ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas'uuliyiin kale. bandhigaasi waxaa ka qayb galay isla markaana la socday sida ay wax u dhacayeen iyo bandhigaasi wariyaha Somali Channel uga soo warrama Garowe Jaamacad Dabarani waxa uu ka soo diray warbixintan. madaxda Puntland oo hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay Guuleed Aadan Cabdi oo 13 jir ah isla markaasina hindisay farsamooyin gacanta ah oo dadka aad u soo jiitay. kulanka ayaa lagu soo bandhigay marawaxad diyaarado iyo gawaari yar oo caagado ka samaysan kuwaas oo uu sameeyay wiilkan yar. madaxweyne Gaas ayaa ugu hambaliyay fikradda iyo farsamada ku jirta wiilka yar. aad baan kugu hambaliyaynayaa sida yani ajaa'ibka maskax ajaa'ib ah kugu jirta kulli xudun baan ka faa'iideysan doonto insha Allah. laakiin waxaan rajaynayaa in aad waxbarashadii kugu habboonayd iyo mustaqbalkii kugu habboonaa ilaahay inoo fududeeyo insha Allah. yaa ninka wad u jeedaan isagoo buuhooda joogu waxaasoo yani fikra noo keenay da'daad arkaysaan 13 sano jira marka hadda wuxuu u baahan yahay waan jeclaan lahayn in uu waxbarasho wanaagsan oo waxa hadda uu sameynayo يعني وكهر مريح برشديسه إنه هلا آدم وجعلان لهين وأنا ددارينا يا أنا دوريسا هذا المعانية دوريسا أقول نما يا مسح لا تدو جدا يا ماشوا كله هذا وليد آدم عبد أوسد حية تبنشرة أيام مركي والله كل ما مدحنا بنتلان وحورياش وجو الرمي درين كيس يولي بس ده وسميي على بها وصاب بندقي معي وليد بلد هذا بس سنة صدح 8 سنة waxaad ka sheekaysaa goorta waxaan aad bilowday iyo waxa kugu leeyahay waxa markii horena waan iska samaysan jiray isagoo bilaa matoor aan waxba ku xidhin markii dambana waxaan u sameystay inaan u sameeyo matoor markii dambana intaan matoorkii ku xidhay baan dhaqaajiyay maxaa ka samaysaa marka waxaan ka sameeyaa caagad noocee ah caagad yar oo afar qaad aan soo qaatay ka sameeyaa waan saliid lagu keeno khibradan marka hore aad xagee ka aragtay yaa kaga dayay cidna kaga dayana baabuurta sidoo samaysanta ka eegtay hada markay indisay marka maxaad rajaynaysaa hadda rajaynaya inaan ku waaweyn sameeyo madaxweynaha la kulantay ka waran dareenkaaga aad baan faraxsanahay shacabka Puntland aragtay u soo jeedin lahayd waxaan soo jeedin lahaa inta iyagu ay carruurtoodana kubadda iyo waxa iska dayso sidaas kale ha sameeyaan wax soo saar yeeshaan inkastoo Guuleed ay niyadis u tahay la kulanka madaxda Puntland haddana ma jirto wax ballan qaad ah oo si rasmi ah loo shaaciyay oo wiilka loo sameeyay. Jaamacad Dabarani Somali Channel Garowe aad iyo aad u mahadsan yahay Jaamacad Dabarani oo Garowe nooga soo diray warbixin ku saabsan farsamayaqaanka da'da yar ee Soomaaliyeed oo hindisay isla markaana farsameeyay diyaarado iyo gawaari casri ah kuna soo bandhigay magaalada Garowe. markana magaalada Nairobi laba dugsi oo mataana ah ayaa waxaa laga furay xaafadda Soomaalida ugu tirada badani ay ka degan tahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee magaceeda la yiraahdo Islii. dugsiyada oo lagu kala magacaabo Camuud iyo Daarul Cilmi ayaa waxaa furitaankooda ka qayb galay dadweyne ka tirsan dadka ku nool xaafadaasi oo ay ku jiraan aqoon-yahano culumaa u diin iyo sidoo kale bahda waxbarashada. Maxamed Filibiin ayaa warbixintan ka diyaariyay. xafladda furitaanka Camuud Secondary School farciisa Nairobi iyo dugsiga dhexe ee Daarul Cilmi ayaa waxaa soo agaasimay mas'uuliyiinta iskuulka waxaana ka soo qayb galay culumaa u diin ganacsato dhalinyaro iyo waalidiinta ardayda dhigata iskuulkani. Camuud iyo Daarul Cilmi Group of Schools ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan iskuulada tayada leh ee ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi. ugu horreyn waxaa xafladda furitaanka iskuulka ka hadlay Sheekh Cabdullaahi Faaruq iyo Sheekh Ciise oo ka mid ah culimada dalkan Kenya waxayna soo dhaweeyeen furitaankiisa oo aan soo koobi karin wuxuu maqraati galiyay Ilaahay dadka cilmiga leh waxdaaniyadiisu maqraati galiyay inuu asugu jiro wuxuu yiri dadka maqraatiga ka ana waxa kamid ah ulul cilm kuwa cilmi soo bartay waxay kamid yihiin kuwa ka maqraati kacay inuu Ilaahay jiro macnaheedu marka waa maxay qofka aan cilmi lahayn way ku adag tahay sidoo uu qarriro
jiritaanka ilaahay jalla jalaaluhu waxaa ka mid a ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu kaga hadlay rasuulkiisa ummado badana beeniyey wuxuu yidhi ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkan ay beeniyeen waxaa maqraati ka ah kow rabbi ayaa maqraati ka inuu soo diray waman cindahu cilmu lkitaab waxaa kaloo maqraati ka ah kuwa wax garanaya oo hore aqoonu lahaa oo xataa laga yaabaa aqoomihii hore ee jaahiliyada kasii horreeyey iyo kutubihii hore iyo bini aadamka wuxuu aqoon u yaqaanay xilliyadaas dadkii yaqaanay waxay maqraati ka yihiin uu nebi maxamed run yahay waman cilmuhu cilmu lkitaab tarbiyada awlaadda walaalayaal alla subxaanahu wa tacaala ayaa waajib inagaga dhigay dusheenna saaran alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara dadka alli iyo nabi rumeeyew naftiina iyo ehelkiinaba cadaabka ilaaliya mufasiriinta waxay leeyihiin macnaheeda waxaa weeyo in diinta islaamka qofka la baro lagu tarbiyeeyo lagu abaabiyo la tuso wixii laga rabo oo waajib ah loo sheego wixii inuu ka dheeraado loo baahan yahay oo xaaraam ah sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay maamulaha dugsiga sare Ronald iyo maamulaha dugsiga dhexe Masar Kunde maamulaha qaybta madrasada Caamud Maxamed Amiin waxa uu sheegay in diyaar u yihiin inay ka caawiyaan ardayda Quraanka Kariimka iyo waliba tarbiyada Islaamka gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay madaxa guud ee iskuulka Caamud iyo Daarul Cilmi Group of Schools Cabdiqaadir Cilmi Roble dugsiga sare waa boarding maalina oo hadii la kuuron yahay cunuga subax soo galaya ilaa galabtii meeshaan joogaya salaada duhurka jamiica ku tukanayaan casarka jamiica ku tukanayaan wiilasha iyo gabdhaha way kala soocayeen gabdhaha waa gooni wiilashana waa gooni taa iyada hadii la tiirka xarna hawshaasi aan balan qaaday inaan yeelno maalin jimcaha qodbada ardayda aqrinayso meeshooda ku tukanayaan macallimiintana ayagana baxdi badan ba ku sameeyay macallimiinta waa raadinay kuwa quality-goodu fiican yahay macallimiin way badan yihiin laakiin wax badan waxaan raadinay ninkii inuu jaamac shahaado haysto inuu wax badan soo shaqeeyay meeluhu ka soo shaqeeyay taariikhdiisii xataa hal aan u fiirfiyan iyo la shaqeeyay muxuu yahay ma nin hawa yacnaha uun la ka caamis waa nin duruufuu ugu soo tagay iskuulkaas waxyaalo badan baan fiirfiyanay marka haddii la kuleeyahay macallimiinta laftirkooda muddan ayaga laftirkooda aan la dhirgelinay niman waxaa jira hadda ilaa 4 bilood ila socday oo aan mushaarna aan siinayn laakiin ila socday oo la waday hawsha informationada iyo see macallin fiican u helnaa iyo maadada seewa macnaha inkastoo aan arki doono markii hawsha noo bilaabato laakiin intaan survey sameynaynay taa iyada haddii la macnaha aad baan farsamooyinka lagu soo galaya barimeriga saa la socotaan computer ma jiro cunuga hadduu galaaska afraad daafo waxaan u talagalnay in computer loo bilaabo ilaa 8aad cunuga waa inuu bartaa computer loo geeyaa casharada la qaadanayo mid ka mid uu yahay maxamed cabdi cabdulaahi Philippine Somali Channel Nairobi allaha u naxariistee maalintii shalay waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku geeriyooday ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Rooble oo ka mid ahaa ugaasyada ugu cadcad ugaasyada Soomaaliyeed waxaa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaybo ka mid ah gaar ahaan xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodar iyo xildhibaan Cabdisitaar Sheekh Cabdisalaan waxay xildhibaanadaasi ay tacsi tiiraanya u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ee bana waxay uga baryeen in uu jannadii Firdaws ugu bishaareeyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun geeridu waa xaq qof kastana oo alla uumina wuu dhidhaminayaa qof walbana maalintiisay soo maraysaa allaha u naxariiso ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Rooble runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wuxuu ahaa ugaas nabadda jecel wuxuu ahaa ugaas horumarinta dadkiisa iyo dalkiisa aad u jecel su'aashana allah u fudaydiyo dadkii reer Hiiraan qoyskii uu ka dhashay ciideedana bedel qeyr qaba oo ugaas kaasi booskiisa buuxiya inuu alla siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatul mawt
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. waxaan maanta tacsi u diraynaa aniga iyo walaalahii xildhibaanada ugaas cabdiraxmaan ugaas khaliif ugaas rooble oo shalay geeri lama filaan si degdeg ah jira la-aan ugu dhintay magaalada beledweyne ayaan tacsi u diraynaa iyo nin kasta oo muxuu ahaay oo islaam ah. hiba maxamed nuur Somali Channel Muqdisho. waa hagaag daawadayaal guud ahaana waxaa intaasi ku dhan warkii Somali Channel oo markan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. anigoo ah Ahmed Ciro ayaana idiin waramayay dib intaan ugu kulmayno warkan mid la mid ah hadii eeba idmo waxaan idinku dhaafaynaa dhamaantayo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.